بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داو ضيال كسور دوا دا وركينا في نمو قضب دا وركينا في نمو كدا وانتون تانا وحا كميدا دولد فدرال كيا الصومالي او قاد عضي الشير لقوة دا انو كردع مقالة دا نيروبي رزوزارة حسن علي خير رئيه مدحوينها قل مذوق احمد دعالي قيل لحاف او شرال اسكسو هرجي دا كوكالا قبتي عدا دا ايردو سمريب madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo u yeeray generaalo iyo siyaasiyiin saameyn ku leh deegaankaasi wafdi ka socda dawladda federaalka ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taasi oo qalalaasa uu ka jiray kadib markii gudoomiyihii hore ee gobolkaasi laga qaaday xilka uuna ka dhigay iyo u diyaar garowga toddobaadka xurriyadda oo magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayo qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan waxaad ku daawan doontaan wararkeena fiidnimo waxaan idin la socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaade ee la socod waan. Dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaadacday shir lagu waday maanta inay ku wada hadlaan Somaliland oo qorshuhu ahaa inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Agaasimaha guud ee filla Soomaaliya Dr. Noor Diriye ayaa waxa uu yiri dawladda federaalka ee Soomaaliya kama qayb galeyso shir la sheegay inuu ka dhacay Nairobi balse waxay xaqiijinaysaa inay diyaar u tahay wada hadallo mira dhal ah in lala furo Somaliland marka goobta ajendaha iyo ka qayb galayaasha lagu heshiiyo. Kulankan waxaa soo qaban qaabisay xarunta Center for Humanitarian Dialogue sidoo kalena waxa ka soo qayb gali lahaa mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka. Warkan ayaa imaanaya iyadoo saacadihii la soo dhaafay ay jireen warar sheegaya in wakiilada ka kala socda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland ay shir ku yeelanayaan magaalada Nairobi. Faafayna dheeraada ayaa ka soo baxaya kulamo kala duwan oo xalay ka kala dhacay magaalooyinka Cadaadada iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug oo xalay gaaray Cadaadada ayaa si ballaaran waxa halkaasi ugu soo dhaweeyay odayaasha dhaqanka iyo xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xaaf uu ku hoydii xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaadada isla markaasna uusan tagin muddo hal sano ah ayaa halkaasi uga qayb galay kulamo xasaasi ah. Shirkan oo ay wada qaateen xildhibaanada uu hoggaaminayay ku xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Bukhari iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geella Xaaf ayaa diiradda lagu saarayay xaaladda cakiran ee Galmudug gaar ahaan arrimaha doorashada ee maamulkaasi. Lama shaacin in natiijada rasmiga ah ee ka soo baxday shirarkaasi oo weli ka sii soconaya magaalada Cadaadada ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale wararka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa ku waramaya in xalay lagu qabtay kulamo gooni gooni ah. Kulamadanina waxaa wada qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo Ahlu Sunna wal Jimaaca oo ku sugan magaaladaasi. Intooda badan waxaa looga hadlayay arrimaha doorashada Galmudug oo ay dawladdu ku dhawaaqday in la qabanayo 4 bisha July ee soo socota. Xisadan ayaa u muuqata in ay ka sii darays maadaama labada dhinac ay si aad ah ugu kala fog yihiin meesha lagu qabanayo doorashada. Lama oga halka ay saldhigan doonaan dadaalada socda oo qasbay ugu dambeyn in uu ku soo biiro Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shalay qasriga madaxtooyada garowga qada sharaf ugu sameeyay qaar ka mid ah generaalada Puntland oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Puntland General Cabdisamed Cali Shire. Kulankan qada sharafta ah waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Crash, saraakiil ciidan iyo la taliyaasha amniga oo kulankan ka soo qayb galay. Xubnaha uu yeeray Dani waxaa ka mid ah General Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo aad looga yaqaano dhammaan gudiga Soomaalida. Madaxweyne Dani ayaa wada qorshe xoogan oo uu ku tayeenayo ciidamada Puntland taasi oo qayb ka ahayd ballanqaadyadii uu sameeyay intii aan la dooran, isagoo sheegay inuu soo celin doono dhammaan dhulka laga haysta Puntland oo uu sheegay inay ka haysato Soomaaliland. Dani ayaa sidoo sheegay tiigsanaya dhismaha ciidanka iyo in ahmiyadda koowaad la siiyo waxtarka iyo dhiirigelinka ciidanka qalabka sida si loo soo afjaro kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish, sidoo kalena loo sugo amniga xuduudaha maamulka Puntland.
ugu dambeyn madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa mas'uuliyiinta kala tashanaya xaaladaha amni ee dalka maadaama Puntland ay ku dhisan tahay buu yiri wada tashi tala wadaag iyo wax wada lahaansho dhan walba ah generaladuna ay ka mid yihiin wax garadka iyo indheer garadka dalka ee arrimaha amniga waxa gurdhowid ka soo dogay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baladweyne wafdi ka tirsan labada gole ee dawladda Soomaaliya oo uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre wafdigan ka socday dawladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay qayb ka noqdaan xalinta khilaafka ka dhashay xilka qaadistii uu madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare ku sameeyay gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Xagar Dabageed Yusuf Dabageed ayaa wali ku adkaysanaya xafiiska isaga oo diiday in xilka uu ku wareejiyo gudoomiyaha cusub ee la magacaabay Cali Maxamed Arraale waxaana xilka qaadistiisa ku tilmaamay mid sharci darro ah isagoo dhanka kalena sheegay in uusan aqoonsanayn maamulka gobolka Hiiraan dhanka kale warar soo baxay ayaa sheegaya in uu isku day dil ka badbaaday shalay galabnimadii gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Xagar Dabageed isagoo arintaasi ka hadlayana waxa uu yiri sida tan shirkan jiraayd galabta oo ku saabsan yahay afkimbi ama isku day ama weer anaga la soo qorsheeyay galabtana aan bilaaban oo markii saddexaad galabta ahaa ina fashilmay dadka reer Iiraan ay iska diideen dulmigii lagu sameynayay cadaalad darradii Maxamed Cabdi Waare iyo kooxdiisu ay lama galay ka soo maleegayeen shakhsiyaad gaar ah oo golana ajnabi yihiin Soomaalina ay sheeganayaan qolana ay reer Hiiraan yihiin ay ku dhex jireen ama ay ka dhex muuqanayeen ama waxa uu Maxamed kan laftiisu u weynay alxamdulillah ilaahan uga mahad celinaynaa dadka reer Hiiraan aan uga mahad celinaynaa annaga waxaan ka hadlayna wax reer Hiiraan waaye waxaan difaacaynaa wax reer Hiiraan waaye waxaan ka qaylinaynaa uu dulmi lagu samaynayo reer Hiiraan waaye waxaan beesha caalamku u sheegaa oo dowladda Soomaaliyeed u sheegaa oo dadka Soomaaliyeed u sheegaa oo waxgaradka reer Hiiraan u sheegaa oo hooyahanada iyo siyaasiyiinta reer Hiiraan u sheegaa oo xildhibaanada iyo wasiirada reer Hiiraan u sheegaa inay talada reer Hiiraan ama talada Hiiraan Hiiraan u yimaadiin Hiiraan uga tashadaan dal iyo dibad ciddaan laga maarmin loo yeero ciddii talada Hiiraan wax kulugu timaado hadday aqoon yahan tahay iyo hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay iyo hadday oday tahay iyo hadday ugaastaa halkan la isugu yimaado reer Hiiraan la tashadaan annaga joognay ee dadkii joogay la warsado wixii meeshaan ka dhacay labadii sano iyo lixdii bilood ee Hirshabeelle ay jirtay wixii reer Hiiraan lagu sameynayo xudgaal u noqdaan haddii reer Hiiraan ay qaldan yihiinna ay qabtaan haddii reer Hiiraan sax yihiinna ay garab istaagaan talada reer Hiiraan ayaga iska leh shalaa laga maruujiyey ayagoo qaylinaya dib uga maruujimayne wixii horo dhacayna balajeesaan ka bixinaynaa ama Hirshabeelle reer Hiiraan wax ugu hali waa in dowladda Soomaaliyeed oo dalka ka wada mas'uula ay wax ugu taalo yacni ay soo faragelido anigu saasan waxaan u arkaa uma arkaa in ama Soomaaliya Itoobiya la isku soo weeraro la isku shirqoolo la isku hadado habe markasta intaas oo jeer isku day dil iyo shirqool iyo maleek iyo umadda in la sii dhibaateeyo oo intii hore looga dilay in aanay laga sii dilo Maxamed Cabdi Waare lama galay u fadhiyo uu ka shaqeeyo dhibaato ma ogiyo uusan wanaag dhex uu ku soo kordhin gobolkan qof qaada karta iyo qof yeelaysa uma jirto anagana dhimashadayna dowladda Soomaaliya ayaa caasimadda Muqdisho ka wada diyaar garow la xiriira toddobaadka xurriyadda oo arbacada bari ah bilaaban doona
wadooyinka waaweyn ee caasimadda muqdisho ayaa aad looga dareemayaa diyaar garowga, waxaana socda dadaallo ay wadaan guddi loo xilsaaray arrinkaasi. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ana guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee 26 June iyo 1 Luulyo ayaa sheegay sannadkan inuu xuska maalmaha xorriyadda si weyn u dhici doono. Gobollada kale ee dalka ayaa sidoo kale uu ka socdaa diyaar garowga la xiriira toddobaadka xorriyadda oo sannad walba dalka laga xuso.